كولان كانوا يسكو يمادين وحقارد عقال يسياسيين كسو جيدا قبل كجدو أيا ماانتا وحالقو قبتي مقالدا قربها ريحرونتا قبل كجدو وجيدا كولان كان يا وحو وحامل لغو سودوين يي كوان كدورد فدرالك الصوماليا كقالاتي قبل كجدو كاسو وحاين قبل كجدو دم لغو عليو حنان كي هوري مامل كجوبلان يوين لفصحو سياسيين كسو جيدا قبل ك كواسو لغي علي كرون كدياردا هاي مقالدا مقدشو و هورين waxa madasha ka hadlay gudoomiyaha ku xigeenkii hore ee gobolka Gedo Ismaan Nuur Haaji Macallimo iyo gudoomiyihii hore ee Buurdhuuba Xasan Yare kuwaas oo faafayeen ka bixiyay ujeedada kulanka haqiiqdii gobol maanta kaliye meel ugu yeeray inuu jiro qof kasta oo wax garanayo uu oga waxaan aad u soo dhaweynaynaa gobolka sida loogu rajay istaadka Jubaland aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa waxaan u mahadcelinaynaa markoobaad iyo mar labaad madaxweynaha qaranka gobolkaas ku wareejiyay istaadka Jubaland aad baan u soo dhaweynaynaa hadaanahay siyaasiyintii ku sugnayd gobolka Gada dhamaan dhaqankii oo ugu daaweyn yahay ugaas maxamed xasiirow shacabkii oo maxaa ku raadada qaybiis kala duwanaa ee ku sugnaa gobolka Gada iyo dhamaan siyaasiyintii iyo dhalinyarada wax garad halkan fadhiyo aad baan arintaas u soo dhaweynaynaa waxa kale oo laga soo dhaweeyay dhamaan degmooyinkii gobolka Gada arintaas aad baa loogu soo dhaweeyay xaqiiqda gobolkan wax badan ayuu go'doon ku soo jiray intii Jubaland uu ka go'naa gobolkan wax mashaariic iyo horumar bulsho oo ka fulinaysan jirin maanta waxaan rajaynaynaa insha Allah hadii state-kii uu gobolka u wareegay mashaariicdiisi iyo horumarkiisi hore ugu socday inay bilaaban doonaan dibna ay maxaa ku raadaa ay si wanaagsan ugu bilaaban doonaan waxa kale oo jecelna insha Allah taala madaxdi mar hadii lagu wareejiyo in maamulo sharci ah ay fariisin doonaan gobol ilaa maamul aan lahayn ma dhaqmi karo cid kasta way ogtahay maamulada sharciga ee state-ka Jubaland in maxaa ku raadaa ay madaxdi ay kulay dhisi doonta ayaan aad u jecelnahay warkayga ma rabo inaan aad u badiyo waxa kale oo rabaa inaan kalmado ku dara xaqiiqdi waxaad ogtihiin garoonka Muqdisho dadku waa lagu rafaadin jiray laakiin dowladan hadda mar haday dhalatay waxaan islahaynay maxaa ku raadaa ay rafaad dambe oo dhacaya ma jirta ciidan Muqdisho taagan oo state-ka dowladda federaalka ka tirsan oo garoonka taagan hadda ma jiro oo dadka celinaya nabad sugidda buluuska militariga intaba garoonka way joogaan dadku ma rafaadinayaan Muqdisho laakiin niman maxaa ku raadaa waqtigoodii u dhamaaday oo gobolkan ku sugnaa waayo wax diyaaradaha taleefannada kula hadlaya waxaan baaq u diriyaa diyaaradaha shirkadaha inaysan qaadanin nimanka warkooda waa inay soo qaadaan dhamaan siyaasiyiinta gobolka ka soo jeedi iyo qof kasta oo gobolkan u socday inay soo qaadaan aniga waxaan rabaa saddex jaanib oo bulshada gobolka ka mid ah inaan qoloba fariin kooban munaasabadan dhexdeeda uga diro midda koowaad waa bulshada guud ahaan gobolkan Gedo bulshada waxaan rabaa inaan iraahdo qofna xukuma seegana xaalkii aan ku soo jirnay saddex sanadood oo la soo dhaafay oo go'doonka iyo sharci darrada iyo dhibaatooyinka martida aan u ahayn waxaan rabaa bulshada inaan iraahdo gacmihiina iyo awoodda Ilaahay idin siiyey iyo daaqadiina aan loo isticmaalin inaad maslaxadiina ku suulisaan waana arrin joogto ah oo nadaashatay oo maalin walba taagan waxaa arkaysaan in barakacayaal nolol soo doontay oo aan noloshii asaasiga ahayd haysanin hadday biyo tahay hadday cunno tahay hadday hoy tahay hadday caafimaad tahay midna in maalin kasta ayagii loo isticmaalayo in la yiraahdo sharciga ka hor imaada dowladaha diida dowladda dhexdiid dowlad goboleedka diid cid walba diid in lagu yiraahdo waa dhacaysa waa dhaqadad adiga lahayd adigii baa sharcigii dowladnimadii diidaayo adaana nolol rabo mana jirto cid dowlad meel ka baxsan nolol ka helayso hadday jiri lahayd meelaha nabadiidka ay joogaan oo kasoo cararaysaan oo aad wixii aad dhaqanayseen ku lumeen ilmaha ayagoo gacanta la jiiday laga leeyin iyo nolol ka jiri lahayd oo la joogi lahaa si guud marka wax garadka iyo qaybaha kala duwan oo bulshada rabaa inaan qodobkaas aanu carab ku adkeynaa aan ugu baraarujiyo mudaharaadyada ereyada madhaliiska oo aan macnaha lahayn oo hebel waa diidnay iyo hebel doonimayn iyo dowlad ma dooninada laidin xafidsiiyey saddexdii sano oo jabhadaynta iyo sharci darrada ahayd war waxaas inaad wax ka barataan oo dareenkiina dareen foojigan ka dhigtaan oo waxaad saddex sano oo hore aad ereyadaas isticmaali jirteen aad dhaxasheen aad dib u fiirisaan qodobkaas waa fariin aan bulshada u diraayo si guud qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha kulanka ayaa iyaguna goobta ka hadlay
meeshan waxa jooga wax garadkii beesha sade iyo aqoon yahanadii iyo maamuladii ba joogo iyo odayaal laqameedki waxaan dawladda sare iyo dawladda dhexe iyo dawladda ismaamulka waxaan ugu baaqayaa dadka maamulada ah oo lagu xirxiranahay garoomada oo nimanka waxa weeye danta gaarka ah wato ay xirxiranahayaan inaan lagu raacin nabadoonadoodii baa fadhiyo wax garadkoodii baa fadhiyo laguma raacsano wax dambi aana ma leh jubbaland madaxweynaha mudane axmed maxamed islaam ugu horreeya waxaan u sheegayaa afar sano gobolkii aan lahayd maxay ahayd inaan wax u qabanaa la diiday oo afar sano go'doon ahaa oo dowlad federaal ay waxba u qabanin middaan hadda ibu dhalatay tii horena ay waxba u qabanin oo go'doon ahaa ayaa hadda lagugu wareejiyay madaxweynuhu wixii aad qaban lahayd laga rabaa gobolkaan uma qaban lahayd xilligii madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu madaxweynaha ahaa xilligiisii hore madaxweynaha garbaarey buu imaaday dadku ka warqaaday baahi baa loo sheegtay caawimaad uu ka soo raray meesha la yidhaahda kadib muqdisho buu garbaareydan keenay oo baabuur dhulka soo martoon diyaarad lagu daldalayn ra-iisul wasaarihiisii baa imaaday saacid waad ogtihiin halkaan uu idinkugu imaaday ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray ugaas maxamed ugaas xasan yarow waxaan horta godobka koowaad soo dhowaynayaa odayaasha dhaqanka ee beesha sade inay isu yimaadaan dal iyo dibad oy aayahooda ka tashtaan waan soo dhowaynayaa waa qodob qodobka xiga waxaan soo dhowaynayaa madaxweynaha federaalka arrimaha ka soo yeeray oo jubbaland isku wareejiyey maamulkeedii yaan soo dhowaynayaa boqolkiiba boqol raalli baan kanay aniga waxaan nahay oday jubbaland baanay qaas ahaan oday gadood baanahay reegada baanahay dhowaankan oo dhan jubbaland waa ka goonay baa waddanka ka yeeraysa wargada jubbaland weeye goormay go'day goormaan raalli ka wada noqonay goormaan raalli ka wada noqonay yaan laga been sheegan ummadda afar sannadood yaa bannaanka la tuuran yahay bannaanka la tuuran yahay nasiib darra dowladdan dowladda ka horreysay weeye dhibaatadaas waxaa samaysay xigtadanadii bay ahayd farmaajo waa nin maryaxaan ama beesha sada dhibaatada gada waxaa ku sameeyeyna isaga weyn afar sannadood yaa abaar iyo dhibaato iyo eragoon yay ku jirtaa gobolka gada sow nasiib darro maaha yaa sameeyey weeye ninkii waa u dhalanay lahay weeye ninka sameeyey waa arrimaas oo eragoonka ku ridi weeye maxamed cabdi biri warbaahinta shabeelle magaalada garbahaar iyo xarunta gobolka gado